waxaa maanta garoonka kubadda cagta ee Kone Stadium degmada Cabdicaziz ee gobolka Banaadir lagu soo bandhigay haamaha gaaska xambaara, waxaana haamankaas ay noqonayaan kuwa caaga oo bedeli doona kuwii hore loo isticmaali jiray oo ahaa biro. Waxaana bandhigga haamahan ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho, xeerlaalyaha guud ee qaranka, iyo sidoo kale wasiirka macdanta iyo batroolka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey guddoomiyaha shirkadda Hasco oo sheegay in ay wax badan ka bedeli doonto habaabaha kala duwan ee marka bulshada ay u qabaan inay isticmaalaan gaaska. Waxa uuna sheegay in ay hab amni ahaan iyo sidoo kale u keeneen in ay bulshada kaga badbaado haamankii markaa qirxi jiray oo bulshadu waxyeelayn jiray. Wadamada Yurub qaar baan isticmaalin online oon weli gaadhin, laakiin waxaan ugu talagalay inaan shacabkayaga, maadaama aanu dalkaygii dadkayga u yahay, inaanu ku dhiirigelino in geedaha lagama maarmaan ay yihiin in la badbaadiyo. Dhinaca amniga, wax qaraxo ay geysanayso ka qayb qaadanaysa haba yaraatee ma jirto. Marka wasiirka, guddoomiyaha gobolka, xeerlaaliyaha, sanatarada joogta iyo madaxda kale ee kasoo qayb gashayba, waxaan ugu hambalyeyn inaan dalkayaga inaanu u diyaarnahay inaan maaragtay investment inta ka badan sii gelinno, inaan dalkayaga wixii laga helayo wadamada horumaray in laga helo. Waa dhiirigelin hor leh. Shacabka waxaan ku baraarujinaynaa bahashaas inay taallo meel kasta oo haas ay ku taallo, waddanka kaga taallo, magaalada Muqdisho kaga taallo. Marka haddaanu nahay reer gobolka Banaadir, waxaan rajaynayaa inay ka ficnaan doonto sidii hore oo isticmaalku intii hore ka badan doono, ciddii ka baqaysayna ay ka baqdin beesho, ciddii si xun u adeegsanaysayna aanay u noqonayn sidii hore maanta kadib ee dadku ka ammaan helayaan. Dhinaca kale, xeerlaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ay wax badan ka bedeli doonto dhinaca amniga. Talaabo hore loo qaaday laba qodobba way ka mudan tahay oo in lagu ammaano shirkadda Haas iyo gobolka Banaadir ee ka howlgalayba. Number one, in horta baalahan gaasku khatartoodu ay yaraato oo dhibaatadoodu ay yaraato oo guriga ay ku gubtaan aanu dhibaato u keenin oo qarax u keenin waa runtii talaabo weyn weeye. Oo sidaan haddaba arkaynay aanay wax qarax abuureynin, holac ma ogi, holacana la damin karo, laakiin qarax uu guriga dhan dumin karo, waayo waa biro iyo waxaa ku jira shub baa ku jira. Dhinaca kaleo aniga aan aad u danaynayno oo runtii amniga khuseeya oo muhiimka ah waxaa weeye in loo isticmaali jiray argixisada ay u isticmaali jirtay ee qaraxyada ay samaynayso haamankaas. Shacabku waxaan ku boorinaynaa in maanta kadib aanan haamankan loo isticmaali karin qaab qaraxyada shacabka lagu dhibaateeyo, iyagana inay u isticmaalaan iyagoo amnigooda fiirinaya, ay bahalihii hore iska soo xareeyaano kuwan cusub ay la wareegaan. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, injineer Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo goobta ka ayaa umahad celiyay shirkadda soo kordhisay adeeggan. Waa gaas lagu keenay haaman aan gubanaynin oo aan qarxaynin. Dhibaatadii horey loogu qabayna maanta laga shaqeeyey in la badbaadsho nabadgelyada dadka iyo ka hortagga argagixisada. Waxaan mahad weyn u celinaynaa shirkadda Haas oo runtii hormuud u noqotay shirkadihii gaaska iyo shidaalkaba, oo soo bandhigtay dhaqaalaheeda, gelisay ummadiina maartay badbaadadeeda ka shaqeysay. Waxaan dhiirigelinaynaa shirkadaha kale, siduu u sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir, in ay ayagana ku dadaalaan. Maanta waad u jeedaan, waxaan meeshan u taagannahay waxay tahay inaan shacabka tusno in aan u taagannahay inaan badbaadinno wax alaale wixii nafsadooda badbaadinayana aan ka shaqayno, in gobolkan Banaadir shirkadaha ka howlgalana ay runtii noqdaan shirkado ka fikira badbaadada shacabka, oo haamihii qarxi jiray lagu soo bedelay haamo aan qarxin oo casri ah, adduunka aysan oolin. Waxay tusaysaa sida caasimadda ay horumar u gaarayso, shacabkan caasimaddana runtii ay yihiin shacab istaahila. Marka shirkadda Haasku aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa. Waa markii ugu horreysay oo Soomaaliya laga hirgeliyo agabyadan xambaara gaaska oo marka hore loo adeegsan jiray biro, kuwaas oo waxyeelayn jiray bulshada. Mahad Xasan Cabdi, Mahad Tawakal, Star TV, magaalada Muqdisho.